بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي الغدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف فصل هذا كان فاصل وياه في بيان ما يحرم على المحدث على المحدث الأصغر والأكبر في بيان ما شيء لعدين تسيبه فسليهاي ما قاسو يحرم كحرام على المحدث كي حدث كغبي حدث كي الأصغر يراي والأكبر كي ويناب يحرم وحا حرام نغنيا بالحدث الأصغري بالحدث بسبب الحدث حدث كي سبب كي سواح حرام كن غنيا حدث كأسوا الأصغر يرى وح حرام كن غنيا قف كمرك كسوان حدث الأصغر ك الصلاة صلاة باك حرام أفر شيء باك حرام وله دونايو الصلاة صلاة باك حرام ولو نفلا سنة بهبات إجماعا وي لقوله نبي قول كيسا صلى الله عليه وسلم وكو قولي لا يقبل الله صلاة أحدكم حتى يتوضأ لا يقبل الله إلهي ما أقبل أيه صلاة أحدكم متكين صلاة دي ساعة يتوضأ انتو كوي سغاته ومثلها صلاة دي وحالا مذا صلاة الجنازة وسجدة التلاوة أو شكر سجدة شكر يو خطبة جمعة كل والمدو يو خطبة جمعة كل قد وحويان صلاة يو ما في معناها صلاة معنى هذا وحيلة هديو سنوي سقوين سجود شكر ما سجود كرا هديو سنوي سقوين انتو آية سجد آخريو سجود تلاوة ما سجود كرا هدي وسن ويسقبين مركا خطبة الجمعة ما آخرين كرو وهكذا مركا صلاة يوما في معناه صلاة يوحي لا معنى أيا مركا حرام كنغناي والضواف ضوافنا وكحرام كعبضين ضوافنا غفكا ويسقب وكحرام وللخبر الصحيح حديثك صحيح ها نبي يري عليه الصلاة والسلام الضواف بمنزلة الصلاة إلا أن الله قد أحل فيه النضغ فمن نضغ فلا ينضغ إلا بخير الصلاة صلاة الضواف ضواف بمنزلة الصلاة صلاة بوس كيدي وجوغا إلا أن الله لكن أن الله قد أحل وحويد حلالي فيه ضواف كدحديس النضغ هذا فمن نضغ غفك هذلاي فلا ينضغ إلا بخير يوسنك هذل فلا ينضغ يوسنك هذل إلا بخير خير مي مرباد ديال الكي أذي ومرك ضوافك كجراء إن هذا شاد دونت وحن خيره إن هكو هذل مرك ضوافك سيدة سيعة ما دامه بمنزلة الصلاة جوغو سيغان غفان ويسق من الله موقلا والثالث كان صدحادنا مسحوب مس شيء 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 تاب تاب شدي سوي شيء قاسو من القرآن قرآن ككمذا ولو بعض آية لكن بشرط أن يكون الممسوس كلا تابتي جملة مفيدة وإن وياها الحرف يماها جملة مفيدة هو قرآن لا يقانو كما في التحفة ولو كان المس تابش ذهباهات بغير أعضاء الوضوء ولو بحائل كثيف هباء هذا ومن باب الأولى وحاء أبجر مركاسه من باب الأولى وكسيها بون بحرام لماذا كسيها بون مسو بعده مسو كل مسوه كله لما أنت نتابته وحمله حمبار الدسين وحرام إنه قرآنك حمباره شيء قرآنك كمذا إنه حمباره
xambaaridaasi huwa ablaqu min almasi, masiga wuu ka sii xeel dheer yahay. Marka afartaa shay baa ka xaraama qofka aan weysada qabin: asalaatu wadawaafu wamasu shay-in min alqur'aani waxamluhu, wayasiidu wuxuu siyaadinayaa calayhi calaa maa dukira, wixii lasoo sheegay dushooda wuxuu ku siyaadinayaa. Man qof wuxuu siyaadinayaa mankaasoo bihi mankaba xadasun, xadas uu ku sugan yahay, xadaskaasoo akbaru ee weyn. Almuksa xurmat almuksi, ku nagaanshaha xaraam noqoshadiisa ayuu siyaadinayaa. Filmasjidi, masaajidka lagu nagaado xaraam noqoshadeedii buu siyaadinayaa. Wa qiraa'at alqur'aani, xurmata qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa xaraam noqoshadeedina waa siyaadinayaa qofka junuubka ahi. Biqashdihi, qur'aan qasadkiis loo akhriyo. Qofkii aan weyso qabin haddii afartaa shay ka xaraam noqotay, asalaatu wadawaafu wamasu shay-in min alqur'aani waxamlu, qofkii janaabo qabay oo xadaska la yidhaaha xadasul akbar ka qabay, asagu maxaa intaasi marka dheeri kala noqonayaa? Wuxuu ziyaadinayaa qofka janaabada qabaay, wayasiidu wuxuu ziyaadinayaa calayhi calaa maa dukira, afartii lasoo sheegay dushooda. Man qof wuxuu ziyaadinayaa mankoo bihi mankaba xadasun, xadas uu ku sugan yahay, xadaskaasoo akbaru ee weyn. Wuxuu ziyaadinayaa xur almuksa xurmat almuksi, ku nagaanshaha xaraam noqoshadiisa ayuu siyaadinayaa. Oo inta afartii hore xaraam ka noqotay ayaa haddana waxaa ka xaraama inuu masaajidka ku nagaado. Almuksa, ku nagaansha xurmat almuksi fi lmasjidi, masaajidka inuu ku nagaado xaraam noqoshadeedii buu siyaadinayaa. Wa qiraa'at alqur'aani, wa xurmata qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa xaraam noqoshadeedii buu siyaadinayaa. Biqasdihi, qur'aan qasadkiisa loo akhriyo. Biqasdihi maxaa ku baxaya? Biqayri qasdi alqur'aani, qofku inuu akhriyo oo biqasdi dikri uu akhriyo, aw bilaa qasdin. Wa tasiidu, waxay siyaadinaysaa alxaa'idu, gabadhii xaa'idada ahayd ee xaydka qabtayna waxay siyaadinaysaa, iyo wanufasaa'u, midii nifaaska qabtay, xurmata sawmi, sawmkii xaraam noqoshadiisay siyaadinaysaa. Sawm inuu ka xaraam yahay baa ziyaada ay dheeri la tahay intii hore lixdii shay oo lasoo dhaafay oo qofka junubka xaraamta ka ahaa ayadana waa ka xaraam, waxayna ziyaadinaysaa xurmata sawmi, sawmka xaraam noqoshadiis, walmuruuri, wa xurmata almuruuri, maritaan xaraam noqoshadiis, fi lmasjidi, masaajidka inay dhex marto, in khaafad hadday ka cabsanayso, talwiisahu, masaajidka allayntiisa hadday ka cabsanayso, walistimtaaci, wa xurmata alistimtaaci, istimtaaci xaraam noqoshadiisiiba ziyaadinaysaa. Bimaa badan inuu ninkeedii ka taabto, bayna surati wa rugbati, xudunta iyo jilibka dhexdeeda ahaaday, lilistimtaaci inuu taabto, taasina xaraam noqoshadeeda ayay ziyaadinaysaa. Faslun fi lxaydi buu u fasal yahay. Wa huwa xaydku, addambu dhiig weeye, alkhaariju, soo baxa, min qubuuri lmar'ati, haweenta farjigeeda ayuu ka soo baxaa. Min cirqin, xidid buu ka soo baxaa, xididkaasoo fii aqsaa raximihaa, hooyada riximkeeda, riximkaas meesha ugu fog xidid ahaaday buu ka soo baxayaa. Fii sixatihaa, caafimaadkeeduna ku soo baxayaa, haweenta caafimaad ahaan buu uga soo baxayaa. Laa fii maradin yaqtadii daalika, marad keenayo ma jiro dhiiggaas, iyadu ha iska jiranaato hadday rabto, laakiin marad dhiiggan keenaya, cudur dhiiggan keenaya oo ay qabto iyadan la arkin ayuu dhiiggu imaanayaa. Waa damu jibilatin ayaa la yidhaha dabeeca dhiiggeed weeye. La admiyannakii kamaa admayti haadihi shajara, ilaahay wuxuu ku dhaartay xaawaa bani aadamka hooyadoodii xaawa ahayd, ayuu wuxuu markii ay geedka soo goysay, geedkii la yidhi nabiyullaahi aadam iyo xawaa walaa taqrabaa haadihi shajara ayay soo goysay, marka geedkii wax dhacaan dhiig oo kale ahaa ka yimid. Ilaahay markaas wuxuu yidhi, la admiyannaki, kaa dhiigeeya oo kaa dhiigeeya, kamaa admayti haadihi shajara, sidaad geedkan uga dhiigaysay. Markaa
iyada iyo banaati aadama oo dhan ayaa waddadaas ilaahay ku jideeyey. Wax cudur ma ahana, marka waa caado. آدم مريق ويا الخارج صباحا من قبول المراتي وين تقول كيدو كصباح يا في صحتها عافمات كيدونك صباح يا بلا صواب صولا وأقل سنه سنة كيس أو يرانتي سو 9 سنين سجال سنوي سنة كأو كسور توبة أو كإيمان كرا وهدي ديق لها لغو حكومة للحكومة يا إنو يهي دم الحيد إنو يا لغو حكومة كراي تقريبا و9 سنين وي وسجال سنة تقريبا. فلو رأت هذه يا ركتب يا الدم ديقي قبل تمام 9 سجال كي لما يسترمي ديسا كهر بما شئنا أي كهر رئيسو لا يسع أن واسعهين حيضا وظهرا ك15 سنة وكلت يوم ويوم نعم الماضي فما دون وحك يرفع وحيد ويه تقريبا لا يرموكت هاي هذه 9 سنة أي كد من تهاي مالمو مالمو هاسو حالفيرنا يا إنا يهين مالمو حيد يا ظهري أي وذقلي كران هذه حيد يا ظهري وذقلي كران مركاو حال لي يا وحبذا باكر منو 9 مقارن قبرداني wixii lagu arkaana dhiig xayid lagu magacaabi mahayo xayid dhuhri intay wada gali karaan maxaa ugu yar waxa ugu yar aqalul xayid iyo aqalul dhuhri isku keen adu aqalul dhuhri 15 bari buu aha aqalul xayidna yawma iyo weelaylo aha 16 maalmo sama iyo 16 kood hameen hadii 9 sano ay uga dhimantahay 16 maalmood hadii uga dhimantahay dhiigii lagu arkay dambul fasaad weeye xayid ma aha haddii ka yar ka dhimantahay 15 iyo wixii ka sii yaray kaga dhiman yihiin 9 sanana waa 9 sano buuxo kale wixii lagu arkay waa iska dhiig xayid baa lagu magacaabay. taqriibkaas sidaas keenayo waa aqallu muddatihi muddatil xayid xayidka muddadiisa uu yaraanteedu yawmu wa laylatun hameen iyo maalin wey muddada uu gabadha haynayo inta ugu yar yawma iyo layla wey wa aktharuha muddadaas ugu badnaanteeduna 15 yawman 15 maalmood wey bilayaaliha maca layaaliha habeenadeeda lala qabo wa qaalibuha muddadaas teeda loo badan yahayna 6 weeye aw 7 ama 7 weeye 6 waa 6 aw 7 ayaamin ama 7 ayaamood مع لياليها همين ذا معيد حالتها فإن قصد دم ديق ياض مركا كنقصامه عن أقل المدة مدة ويران تدي يوم إيو ليلة دو كنسقامه أو أمس زاد أو زيادة على أكثرها مدة أقبضان تدي أو كزيادة وشني تون كبري أو دافه فهو ديقاس دم فساد دم الفساد وي دم الفساد با لو مغعاب يا مركه ديغاس وا غلو الظهر ظاهر متكوير ظهر ياس بين الحيضتين لو حيض دحود هذه 15 يوما 12 مالمودوي ولا حد احد مسغنا الا اكثر ظهر انت سبدان ها حويان اكثر الظهر حد ما لها او waxaa laga yaabaa in ay 5 bilood daahir iska tahay 6 bilood daahir tahay 1 sano daahir tahay 10 sano daahir tahay weligeed bayna daahir tahay dhiigba uusan ku dhicin waa la arkaa marka duhurigu isaga xad ma laha lagu hakiyo la ilaaha halkaas ugu dambeeyso oo intaas ka badan daahir ma noqoto ma laha buu yiri laakiin aqallu duhri bayna al-haydatayn akthar kisan xad lahayn ee aqallu dhuhri waxa weeyaan buu yiri bayna al-haydatayn dhuhrigaas bayna al-haydatayn la waxa dhexdooda haday 15 yawman wala hada la aktari laakin aktar kiisu had mara fasluna hada kan ifasil weeye fi nifas nifaski buu fasal yahay wa huwa nifasku adam dhig weeye damkaas oo al-kharij sabaha min qabul al-marati wa anta qabulkeedu ka sabaxaya عاقب الولادة دلمد عريبتي دون صباحا المهم مركي دشان
ayuu la cirbiyaa dhiigga nifaaska la yidhaahdo. Wa aqalu muddatihi, muddadiisa ugu yaraanteeduna laxdatun ilmilicsi weeye, waa wax hal mardis yidhaahda. Wa qaalibuhaa, muddada nifaaska teeda loo badan yahay oo dadku u badan yihiinna arbacuuna yowman, afartan maalmood weeye. Afartan baxa waxay umusha ku magacaabaan oo afartan kabriya oon iska qiyaasteen oo iska go'aansadeen. Gabdhuhu waxa weeyaane marka waa sidii qaalibka ahayd ee loo badnaa, laakiin inuu ka yaraada waa la arkaa oo majatan uu noqdo hal mar wax disiraada oo iska go'. Maalma inuu noqdona waa la arkaa, inuu waxa weeyaan afartankii dhammaystirto waa la arkaa, inuu dhaafo waa la arkaa oo sitiinkii gaaro iyo ka badan. Wa aktharuhu ugu badnaantiisuna situuna lixdan weeye. Wamaa zaada, wixii ziyaada calayhaa situunka wixii ka ziyaada, fadamu fasaadin, damulfasaad weeye. Wixii lixdanka maalmood dhaafaa'i waa xayd, markaasi aktharulxayd dhaafay oo kale mustaxaada lagu magacaabahayaa. Faslun fi bayaani najaasa, nijaasada la cadaynteedii buu u fasal yahay, iyo wa isaalatihaa, nijaasada suulinteedii. Nijaasa horta maxaa la yidhaahdaa, sideese loo suuliyaa wey? Fii bayaani xukmi najaasati, nijaasa xukunkeedii buu u fasal yahay, iyo wa kayfiyati isaalatihaa, suulinteeda kayfiyadeeda. Alxayawaanaatu, xayawaanaadkii kulluhaa dhammaantood, daahiratun, daahir weeye, ila alkalbaaygi maahane, iyo walkhinziira, doofaarki maahan. Ey iyo doofaar iyagu daahir maahan korkoodu, laakiin wixii ka soo haray iyo wamaa tawallada, wixii ka dhashay minhumaa labadooda xaggooda, aw min axadihimaa, ama labadooda midkood ka dhashay maca xayawaanin daahirin wey. Xayawaan daahira iyo ey baa iska dhalay, xayawaan daahira iyo khinsiir baa iska dhalay, ama khinsiir iyo ey baa iska dhalay, ama laba ey baa iska dhashay. Kulli marka sawaan weeyaan, korkoodu waa nijaaso, lama taaban karo. Walmaytatu, maytadiina kulluhaa dhammaanteed najiisatu, nijaaso weeye. Ila laadam, iyo bani aadamki maahane, mayta kulligeedba waa nijaaso, ilaa maytada aadamiga maahane. Maytada bani aadamka nijaasa ma aha. Waxaa la su'aali ka iman kartaa, oo haddiise nijaasa ahayn maa la cuno, sida malayga loo cuno kale. Taasina marka waxa weeyaan, walaqad karamnaa bani aadama, ilaahi baa karaameeyey bani aadamka sidaa xurmadiisaan loo ogolayn in la cuno mooye, inuu markaasi ma ahaan inuu nijaasa yahay wax loo xarimaa. Wasamaka, wa ila samaka, kalluunkii maahane waa xayawaanul baxrigii oo dhan wey. Wax alla waxa badda ku maaya, ciisu fil baxri, xayawaanku wuxuu u noolaadaa, wuxuu marka u qaybsamaa, maa yaciisu fil baxri faqad, wamaa yaciisu fil barri faqad, wamaa yaciisu fil barri walbaxri labadaba. Wax badda keliya ku noolaadaa, iyo wax birriga keliya ku nool, iyo wax badda iyo biriga labadaba ku noolaado. Marka wixii maa yaciisu fil baxri waa xalaal. Wax alla waxa badda ku noolay, walow calaa suurati khinziirin, khinziir suuradii haba yeeshee, hadduu badda keliya ku noolaanayo, haddii la soo bixiyana xarakatulmadbuux uu gaarayo, xalaal weeye. Maa yaciisu fil baxri, maa yaciisu fil barrina waxaa loo kala qaadayaa marka wixii shareecadu ay fasaxday iyo xalaalaysay, iyo waxaan shareecadu xalaalaynin. Wixii markaa sidaas oo kaleeto, maa yaciisu fil baxri walbari labadaba ku noolaan karana, iyo waxa weeyaan culammada aktarkoodu waxay ku dareen inuu marka xaraam yahay. Kaasina marka waxaa la leeyahay xaggaa isagana lagu darayaa, baabkaasaa lagu darayaa. Waljaraad, ayixi maahane jaraadka geedka la yidhaahdo, isagana xalaal weeye. Wa kullu maa shay, kulligii maagaasuu kharaja ka soo baxay, min assabiileyni labadii jid ka soo baxaana, najiisun nijaasa weeye.
waxaa la wixii labada jid qubul iyo dubur ka soo baxaa najisu nijaaso weeye. Ila almaniya, maniga maahane, manigu isagu nijaaso maahan. Min jamiici alxayawaanaat, xayawaanaadka oo dhan, ila alkalba walkhinziira iyo farca xadihima maahane. Labadaas iyo wixii ka farcamay iyaga manigooda uu karkoodu ku xugum yahay. Ilan karkoodii waa manigun, waa asalka bani aadamka, ay asalka shayga waa manigiisa. Marka asalka wuxuu ku xugum yahay, marka asalku wuxuu ku xugum yahay farcaw. Marka bani aadamka waxa weeye manigiisu waa daayir. Xoolaha iyo xayawaanaadkan kale korkoodu uusan ku nijaasaynin, dameerihii iyo mukulaashii iyo waxaa korkoodu haddii la taabto uusan nijaasada ahayn, kuwaasna manigoodu waa korkoodu ku xugum yahay, waa iska daahir. Laakiin ey iyo doofaari wixii korkoodu ku nijaasaynay, manigooduna waa nijaaso. Wariixa wayla riixa aariyadii maahane, aariyadii markaasi duburta ka baxaysay iyo meel kale meeshartaa ka baxdee, aariyadaasi marka nijaaso maaha. Walow bada haddii marada qurmisa xataa nijaaso maaha. Walxasaa wa ila alxasaa, qaruurixi maahane. Qaruurixu waxaa weeye waa dhagax amaba waa bir dahab buu laqay, saxaradii buu soo raacay, saxaradii kolku soo raacay buu ka dhex helay. Waa mutanajis, ee najis maaha, nijaaso maaha. Mutanajis weeye oo waxaa weeye waxaa u shardi ah shaygu markii saxaro xukumkeed uu yeelanayo istixaalo, wareegid min xaalatin ilaa xaalatin inuu u wareego. Laakiin hadduu xaaladiisii hore taagan yahay, waa mutanajis on, waa la daahirinaya. Dacaamkii aa cuntay soo xaalad uu muxuu ahaa ku sugnaa oo nadiif ahayd oo wanaagsanayd oo dayib ahayd, intuu ka wareegay xaalad markaa kale uma wareegin oo la qurumaysto. Haddii marka shaygaani uu markii aa laqaysay xaaladii ahayd uu iska bedelo, saxaro weey. Hadduu xaaladii sii yahayna markii la dhaqdo uu sidiisi ku soo noqonayana, markaa waa mutanajis wey, nijaaso maahane, waa nijaasoobay, waa la dhaqanaya. Marka dhagaxa sidaas oo kaleeto marka ka soo baxa saxarada, ka soo baxo soo raaca ama kaadida soo baxa, isaguna waa sidaas oo kale oo mutanajis weeyaan, nijaaso ma aha. In lam yancaqid, qayd buu leeyahay. In lam yancaqid, hadduusan guntanmin, min albowli, kaadi hadduusan ka guntanmin. Dhagaxani marka la leeyahay waa mutanajis oo daahirsamaya, waxaa shardiya inuusan marki horeba kaadi ururtay oo dhagax noqotay inuusan ahayn. Hadduu kaadi ururtay oo dhagax noqotay uu yahay, markaasi ma daahirsamayo nijaasul cayn weeye. In lam yancaqid, hadduusan guntanmin, min albowli, kaadi xaggeed hadduusan ka guntanmin weeye. والله سبحانه وتعالى أعلم.